shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta mar kale isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhow la soo gabagabeeyay waxana kulanka maanta intiisa badan diirada lagu saaray tabashooyinka ay soo gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka xubnaha shirka ka qayb gala ayaa isku afgartay in bari mar kale la isku soo noqdo iyadoona kulanka bari lagu heshiiyey inay ka soo qayb galaan xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kulanka bari waxaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii ay u dhaceen qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka doorashadooda qodobada ugu waaweyn ee shirka golaha wadatashiga qaran laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada galmudug puntland hirshabelle jubbaland koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa aragti isku dhaafsaday madasha waxaana dhiman in gunta loo gudagalo qodobada muhiimka maalinta isniinta ayaa la filayaa sida uu qorshuhu yahay in la soo gabagabeeyo shirka golaha wadatashiga qaran islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed samir cabdirasaaq umar wararka muqalbeeya s b t v muqdisho